qaar ka mid a dhallinyarta ay dhaleen askarta ciidanka qaranka ee deggan gobolka niigabiiley ayaa maanta qaadhaan lacageed guddoonsiiyey cabdiruus sheekh ismaaciil oo ah muwaadin askariya oo ay la soo daristay dhibaato ballaaran oo dhinaca qoyskiisa kadib markii uu wiil ay walaalo yihiin oo maskaxda ka xanuunsanaya hooyadii ku dilay magaalo madaxda gobolka niigabiiley. Dhallinyaradaasi oo shir jira in maanta ku baaqday magaalada niigabiiley ayaa ganacsatada iyo qurbajoogta iyo weliba qolqoljoogta reer somalilandba ka codsaday in lasoo caawiyo qoyskaasi dhibtu ku habsatay. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaadhalinyaroaydhaleen kuna abtirsada askarta qaranka cayiladoodahoodi iyo qoysaskoodi obadkoodiiba inaanu maanta halkan ugu nimidna inaan wiil dhallinyara oo ka tirsan ciidanka qaranka waa saad la wada garanayo qoysaska askartu had iyo jeer waa qoysas dhallinyara wax badanna aanay gacantooda ku jirin ninkan wuxuu ninkii geesinimaa wuxuu muujiyey oo annagana dhiiri gelisay ah inaan maanta u nimaadno inuu ninkii siduu u dadaalayay uu tuumbadii uu maanta booyada garab dhabarkeena taagan uu ka iibsaday kabacd isagoo sidii u adeegayo qarankana gaarka ka gala halkana xaafadoodii ku shaqeeya booyadaana yeeshay oon dhammaantay arkinoonu arkinan in horumar sameeyeyu yahay ayaa haddana ninkii lasoo daayay soodeyntii lasoo daayay ilahay haddana ninkii wuxuu ku sababay inuu hooyadii dilo hooyadii uu markaa iibsadayna bar buu deynsaday deyntiina iyadoo ku taagan bay hawshu timiday annagu intaydii la cacaylada ninkan isku qoys baanay mar haddii dhammaantay aanu nahay dadku aftirsada askarta oo ehliyadoodii qoysaskoodiia gaarigiinuu ku xun yahay kulli dadka kale iga xoogaalsan baa ka warrami doona gaariga iyo siday wax u qabaan laakiinse annagu intii taagtayada ahayd aynu soo ururnay intayadii la xaafad ahayd ee xaafadda militariga deganay waxaan rabnaa inaanu maanta ku wareejino sidii idii sheegay walaalkay waxaan ka warrami doonaa gaariga iyo maxayda waxaa ugu baahan yahay horta waxyaabaha maxayda ugu baahan yahay way badan yihiin inta uuse gaarigaasi uu ka shaqo tegayo maanta ayaa doonaya inaan ka warramo oo ugu horreeyo briga iyo maxaydan slif kareshka ahaantiisa maxayda su u dhammaystiran tahay ilaa siiq haddii beedakiisa leeyahay intaasoo ku kici doonta maxaydan lacag dhan cadadkeedu $500 inaynu walaalkeen cabdiruus sheekh ismaaciil kaamil oo dhib aada u weyn oo ay nabadii iga horreeya sheegeen ay haysato aynu duruufta kala qayb qaadanay intii awoodeenna qofku wuxuu doonaha bixiya haddii uu hamiyo inuu wax qabto ilaahay ajirkiisa uu siinaya waxaanu leenahay dhammaan ummadda muxsiniinta ah ee reer gabiley iyo qaranka reer somalilandba in walaalkeen dhibta haysata oo ka awood badatay mid aanu innagu wax ka qaban karno inay wax nagala qayb qaataan waxaanu taraynaa waxaa laga yaabaa inuu marka loo eego baahida taalo inu noqdo wax kooban baaqa ugu dirayaa gurbajoogta reer gabiley meel kastoo ay joogaan inay usoo gurmadaan oy ka soo gurmadaan masiibada dabiiciga ee dhacday waxaan mar labaad baaq u dirayaa maamulka heer gobol heer degmo iyo xildhibaanada heer qaran ee gobolka u dhashay iyo weliba wasiirada heer gobol waxaanu leenahay haddaan maanta laysu soo gurman berrito hore waxba laysuma tarayo hawshaa dhacday ee dhallinyarta ku midoobay ururka dhallinyarta ciyaalka askarta ee wixii ay karayeen heel iyo hoobo la garab taagan walaalkood inaad idinkuna soo garab istaagtaan inaynu baaqan jeedino walaalkeen cabdiruus iyo qoyskiisa oo runtii duruuf adag ay la soo diristay iyo shacabka reer gabiley iyo mas-uuliyiinta xisbiyada doonaana ku jiraan waxa dhammaanteen waxaan wadanahay reer gabiley duruufta cabdiruus taala nabada taalla wax kastoo ina kala qeybiya waxaynu ku midownaa inaynu wadaagno wixii nala soo dirsa waxaan baaq dheer waxaan cod dheer ugu dirayaa baaq in aynu meel kastoo ay joogaan qurbajoogta gobolka mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta gobolka xisbiga doonaan haadaane in maanta duruuftaasi tahay duruuf inoo wada taalla bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ku wareejinayaa cadad $500 oo dhallinyartii xaafadaha iyo caruurtii askartu iska soo gurtay dhibta meesha taallaana intaa way ka ballaaran tahay diinta nagu maqan waxa weeyaan $3,500 baabuurka ku kacayo anigoo cabdiruus ismaaciil kaamil oo ninkii ay dhibta ku dhacday asxaabta waan ku garab taaganahay maxaad intii maxaad igu soo caawiye aad ayaan u mahadsanyihiin saaxiibada oo dhibta igu garab taagan maanta dhibtaasoo ka xoog weynaatay oon ka codsanayaa asxaabta reer gabiley somaliland dhammaan inay ku soo caawiyaan tay gu darna ay tahay walaalkay oo maxaad imaantana leh dowladu ay tii cid alle cid nagula lahan karano
مرهم حادن يدوك قرصلا أو فرنا قصارته يوم ما تنا ينتهي كنا عين دري عليه ومخز ما نقول استعجل مع الشجع ما نقول سما هاي. ويل كان مسكح ذاك حنوسنا يا يا هرق أدلي ويل كلا أوردن يرى يد أو ما تنا لو ديدي إن لو حرا حبس يد الدولة دم ما دام عنو حسكي سرنين أو لو عبس قبوا إنه دبات تاك درن وكجستو جدها حبسها وعلم محمد شامع فوقان أرجع حرتها استارتي في مقارضة قبلي.